kulanti wacan wanaagsan daawad yaal halkani waa hirween safiirka Soomaaliya oo fadhiya dalka Masar ahna wakiilka joogtada ee ururka jaamacadda Carabta ayaa soo dhaweeyay war saxaafadeed ka soo baxay dawladda Masar oo lagu shaaciyay in bisha soo socota 12keeda la bilaabi doono dowlimaadyada dalka Masar danjiraha Soomaaliya ayaana sheegay in talaabadan ay tahay mid sare u qaadaysa xiriirka iskaashi iyo wada shaqeyn ee Soomaaliya iyo Masar isagoona sheegay in fursadani ay tahay mid ay ka faa'iideysan doonaan shacabka labada dal shirkadda diyaaradaha Egypt Air ee dalka Masar ayaa jadwalkeeda hordhaca lagu qorsheeyay in todobaadkiiba laba jeer duulimaadyo ku gaarto caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho maareeyaha guud ee hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed Axmed Macallin Xasan ayaa mar sii horeysa ku soo dhaweeyay magaalada Muqdisho wafdi ka socda hay'adda duulista rayidka dalka Masar iyo shirkadda diyaaradaha Egypt Air socdaalka wafdiga iyo ujeeddada kulanka ka dhacay Muqdisho ayaana bilow u ahaa qorshaha lagu diyaarinayo duulimaadyo ka bilowda garoonka diyaaradaha caalamiga Aadan Cabdulla Cismaan ee Muqdisho ee shirkadda duulimaadyada Egypt Air isbitaalka dawo clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxa ka mid ah daaweynta dhiciska daaweynta dhalmo la'aanta daaweynta infectionka daaweynta caada wareerka sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada daaweynta probiotika iyo qaliimadooda daaweynta kaadi baxsadka socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daweynayo isbitaalka waxaa ka howlgasha doktoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurada haweenka iyo qaliimadooda isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka urku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda hamugaan dawo clinic isbitaalka dawo clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxa ka mid ah daaweynta dhiciska daaweynta dhalmo la'aanta daaweynta infectionka daaweynta caada wareerka sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada daaweynta probiotika iyo qaliimadooda daaweynta kaadi baxsadka socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daweynayo isbitaalka waxaa ka howlgasha doktoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurada haweenka iyo qaliimadooda isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka urku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda hamugaan dawo clinic